Saka. Waan halka u fadhinaa kala wareejinta xilka isku diiwaannimada gobolka caafimaadka gobolka Awdal. Waan ugu kala wareejinayo isku diiw hore wasaaradda muddada been soo jeedinaya Cabdiraxmaan Jaamac Cali iyo isku diiw cusub Asar Mustafa oo yaqaan fadhiya isku diiw cusub oo soo dhaweeyna isku diiw horena waan sii sagoteyna caafimaadku geedi dheer buu soo galay. Haddii dalka noqoto iyo haddii gobolka noqotoba geedi dheer buu soo galay ilaa halkaan maanta soo gaaran joogno. Waxaan leeyahay oo u sheegay ilaahay isku diiwaan cusub, waxaan rajaynayaa inaad waxqabad badan la iman doono maadaama nin dhalinyaro farasha uu yahay. Gobolkani waa gobolka human resource-ka caafimaadka ama shaqaalaha caafimaadka ama xirfadlayaasha caafimaadka ugu badan ay joogaan. Waa gobolka kaliya Soomaaliland soo saara dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka ee noocyada kala duwan ee mataqaanaa caafimaadka oo dhan soo saara. In shaqaysay aan shaqayn bale Mustafa product-kaas uu ka mid yahay gobolku soo saaray buu ka mid yahay. Waxaan rajaynayaa inuu uga fara dhuudhuubnaan doono qolyihii hore xagga waa ni ka soo baxay Amud University product-keegiya macalin ah karanaya mataqaanaa wax maanta sida mataqaanaa product-ka iyo xoogga iyo awoodda u soo gootay gobolku maanta mid walba ku sugan yahay ku shaqeeyay ku shaqeeyayno. Waxaan uga fadhinaa in awoodda la hawlgeliyo because ummadu waxay ku horumartaa waa human resource-ka cidiba cidda ay ka ago xagga mataqaanaa aqoonta uga badan tahay bay ka horumar badan tahay. Waxaan qabaa gobolkan haddii xooggiisa laga faa'iideysto xoogga shaqaalaha caafimaadka jooga haddii laga faa'iideysto caafimaadka horumar badan buu gaari doonaa. Usoo waxaan ku boorinayaa inuu kama halkaa ka bilowaa ka garaaco iskuna hayo qaybaha kala duwan ee meesha dadaal badanna sameeyo wax badanba xaggaana naga maqanay qoryaha iga hore soo socodka igu yaraay maadaama uu dhaleeyahay inuu aadna usoo socon doono wasaaradda aad dhex geli doono iyo hay-adaha riyaha rajaynaya oo wax badan oo gobolka ka maqan uu keeni doono. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa Mustafa.